ugu horrayn saynu hore u naqaanay ama aynu u ogeynba shirkada telesom waa hormuudka technolojiyadda waddankeenna technolojiyadda <muchas> waddanka iyo horumarka waddanka uu joogo ciddii horumarka koowaad ka ahayd waa telesom telesom waxay ahayd shirkadii ugu horreysay ee inoo keerta isgaadhsiin mobile ah iyadoon wadamada africa badankoodaba ayaan mobile yeelan shirkadii ugu horeysay ena soo gaarhsiisaymobamaanta aynuistimaalayno shirkadii aade keentaybay aha t internetkiiugu horeikadii keentay bay ahayd ee wadanka la sticmaalo ama mob alau itimaama d halagu istimaalo hirkadii ugu horeysay ee xiliska saartay in technolojiga iyo nadwega uu gaado qofka ugu dambeeyay meesha ugu fog jooga geeliisa iyo xoolihiisadhaay ceelashabiyaoolaha ka waraabsanaya elom bay ahayd ciddii ofrajkeedii iyo ballaarhinteedii gaadsiisay min magaalo elamiyi teleom waxay ahayd shirkadii ugu horeysay ee keenta kalowra casriya iyo detcenter ka shaqeeya wadanka oonu malaynay inuu yahay kliya hada ka shaqeeya wadanka waxay ahayd shirkadii ugu horeysay ee inoo keentay mobel moneyga ama saadka iyado oo adduunkaba afar shirkadood ay ka isticmaalayaan ama afar waddan qura laga isticmaalo inuna gaadhsiisay inaynu ka horeyno wadamadii waaweynaada yurub iyo lnnort america iyo wixlamidkaa waxay shirkadii ugu horeysay ee keentay wadanka adeega r g-ga or g-ga sanadkana keentay shirkadii ugu horeysay ee keenta adeegga g e sanadkana loonc garaysay marka waxaan isleeyahay telesom horta abaal gaaray ku leedahay shacabka somalilan iyo waddankaba haddaan intaa ka gudbo maanta waxaynu halkan isugu nimi in aad noola xafladaysaan oo noo abrshiyaadgaraysaan shahaadooyinka halkaa ka muuqda ee afarta ah ee standarka ah waxay ahayd laba kun iyo deedyo toakii markii gudoomiyaha shirkada cabdikriin maxamediid la soo siiyey shahaado caalamiyah oo maamul wanaagga ah ooaynu halkan ugu xafladaynay xafladna ugu qabannay maantana waxaynu u fadhinaa mid labaad oo la mida tii oo afar shahaado oo istandara oo caalamiya oo dadka haystaa ay yar yihiin inaad maanta nala aragtaan waddanka qiimay u tahay shacabka qiimay u tahay shirkaddana qiimay u tahay so

xaفiida dowlada warshadaهa <us> gaنacsiga organisat walba oo jira oo adunka ka haeeya w uba a n ao inu aato sanr gaao l aalma gaao a ora kmadu itaasay utaagatahay <us> waayn <us> maantahayna <us> شahadda كooنha oo lahaad iso rr o eirm

waa in la fahmaa haddaan uu horeysiiyo ico i9rar waxay ka hadashaa quality management waxay focx saartaa kow macmilka sida macmilka loogu shaqeeyo sida macmilka expectationkiisii iyo baahidiisii loo daboolo iyo ilitaankiisii loo gaadhay ayay foxka saareysaa qodobka labaad ee foxka saartaa waa weeye ama ay ku wajahan tahay leadershika ombaniga kan ama organisaton kan habmaamulkiisa oo laga soo bilaabayotructukiia ragiia ororoerkiia odada lasu dultaaga ladehikiis s aeeo osuamsan yaa tatyada io miska mbaga ayaayaa osa waa la saarayey haqaalaa mbang inay egi yihiin ma la socdaan waa ka m maamulaa u ku kooban yahay

mise wa wa imroement ku sodo oo kor loo wado waaa laysku imtiaamayey kambaniga goaamadiisu inay yihiin kuwo og dhaba ku dhisan e ayan ahayn inta angu saaka soo tooso inaana ambnaaa aloo jeediyo heala ey ma heha a kee kkaaa ku eday t aakin waan ma yaay wa ku ia goaano ku dhisan xog iyo war saxa ma yahay odobka ugu dambeeya xoogga saaray wuxuu ahaa relationshipmanaement sideebaa inta combanga ku xihan ama organzationka ku xian ee dhinac walba kaga xian sideeba xiiir intlg baa laleeyah xiiirka ka dhexeeya bulshada xiiirka kaiaa dolada xiiirka ka dhexeeya muu aay cid walba waa sidee ayaa a lagu imtiaama hahaadada labaad ee informationurty mnaement system oo loosoo gaabiyo isms

si loo yareeyo muxuu ahaay qiiqii ka imanaye enratrada gariirkii iyo guuxii ka imanaye jeneratirada oyalkii iyo saliidii lagu qubay dhulka intaba si aan u yareyno maanta xarun tlo leedahay oo aan sola oolin ma jiro magaalooyinka waaweyn oo dee cka slaka ladhiga noo saam wa mooyaane buur iyo banaan xarun aanan la dhigin ma jirin waxaanu kalo ka qabana waadogtihiin l waay ahay shirkadii ugu horeysay iyadoo enfirmantiga ka fikeraysa keentay gaast oo aynu omgaas shirkada la yidhaahdo iyo diibaayaa la aasaasay waxaana loo asaasay in la badbaadiyo geedka in la badbaadiyo xoolaha in la badbaadiyo bayada in la badbaadiyo xayawaanka iyo waa ku nool eayada jooga cayayaanka kudhex noole in la badbaadiyo cid walba in la badbaadiyo ayaa somgaas ujeeddadeedu ahayd si fiican baynau shaqaysay wasiiraddana aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa siday xil isaga saartay arrintan enfiromantiga oo nogula shaqaysay oo noola riixday oo aad iyo aad nogu caawisay waxa aan leeyahay shahaadooyinkan dhammaantood waa shahaadooyin waddankeenna kor u qaadaya magaciisa gaadhsiinaya meelo aynan gaadhin hore u gaahi aynanu gaadhin haddii waddanka laga helay intaasoo shahaado shirkad haysata wadanka ayuu horumarkiisa qayb ka yahay

cid walbaba inaynu aamino teknolojiyadda iyo aqoonta aynu hayno an la kaftame dowladda waxaad mooddaa inay dowladdu weli ayaan aaminin dadkeeda waxyaabo badan oo la qaban karo in ajnebi loo doono nin ugandeesa meelahan warwareegaya nin keyaatia meelaha warwareegaya shaqada u qabanayo inagaa qaban karno wax brograamo maanta la wado dowladdu waxay u baahan tahay inay e government noqoto

dadkii aqoontaa lahaa dadkii waxaa samayn karayay markana lala kaftamaya waxaan la yidhahdaa war wax walba waad samayn kartaani waxaa sameeye marka annagana la maagayo ee dawladdaanu siraacd codhorayno markaanu a dowaddan waxdii samaynana dowladda lagu kari maayo waxay aaminsan tahay in ninkaa ugandaska wax qaban karo asalam calaykum w axmatullah wbarakaatu